الرحمن الرحيم magacayga waxa la yiraahdaa xasan maxamed xasan oo ku nool magaalada aligaabo waxaan ka hadlayaa anigu madaxweynaha dalka muuse muuse ka hadlayaa waxaan leeyahay madaxweyne wax qaladkaad u yahay noqon dadka timahooda waxaan u sheegayaa hadar diin la weydiiyo la yiraahdo hadar diin la yiraahdo wax qaladkaadu maxaad wax ka qabatay wadanka ma xulaha dad ma tima ka jaray waxa saaxiibimaha madaxweynaha oo kula talinayna waxaan ku leenahay markii hore oo mar dalka gaasi ka bacdi dadka timahooda iyo ka bacdi dadka timahooda iyo soo jeesay iyo macnihii wixii kale dantaada laakiin hadda tiradaa dad baan timo ka jaraya ku bilowday hadda waxa la dhahayaa maxaad wadanka u qabatay timahan jarayna caqli maaha markaan u tusaan ku salaamaya waxaan salaamayaa dadweynaha ku dhaqan gobolka sanaag iyo agagaarkiisa iyo dadweynaha Soomaaliland assalaamu calaykum